أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لما أخيرت يوتيوب كويدين سلامي cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay sidee aad usoo degsan kartaa Windows 7 Generation 2 marka Generation 2 waxa kale ma ahan waa versionkii hore waa version dambe laga soo cusboonaysiiyay wuxuuna iskugu jiraa waa labada nooc 32 iyo 64 bit marka waxaan sida aad usoo dhologaraysan lahayd ayaan ku tusinayaa marka sida sahlan ila daawo kadibna waxaad furaysaa browserka isticmaalaysa aad furaysaa kadibna linkigaasi sidaad ugu jeedo ayaan descriptionka ayaan ku soo dhigayaa linkigaasi si aad sahlan aad ugu soo download kadibna meeshan waxaan imaanaysaa meeshaasi ayaad imaanaysaa kadibna magnet link meeshaasi ku qoranta ayaad tagaysaa kadibna right click ayaad leedahay kadibna waxaad leedahay copy linki location ayaad leedahay kadibna programka aad isticmaalayso marka waxaa laga doonayay uTorrent ama BitTorrent inaad soo garooso BitTorrent inaad soo download labadaas version waa isku wada mid marka si automatic ahaan ay u soo qaadanaya kadibna okay hadaan dhahno marka uu israadinaya qaybtaasi koonaha sidaad ugu jeedo israadinaya si sahlan ay u soo qoranayaan waana 5GB iyo 65 marka meesha sidaad ugu jeedo waa 5GB iyo 65 kadibna meeshaasi anaga had mar hore ayaan soo download kadibna barnaamijkan BitTorrent marka inta ka soo download marka asagana linki descriptionka ayaan ku dhigayaa linkigaasi sida sahlan ayaa linkigaas ayaad ugu soo download kadibna meeshaas ay ku qoran tahay download BitTorrent ayaad ku dhufanaysaa markaad meeshaas aad ku dhufto download BitTorrent kadibna qaybtan waa pro qaybtan kalena waa pro kadib adigana waxaad ka dooranaysaa free download ayaad ku dhufanaysaa meeshaas ay ku qoran tahay aan mouse-ku ku hayo kadibna si automatic ahaan barnaamijka isticmaalayso kadibna start aad leedahay marka aniga hore ayuu ugu jiray marka qof walba uu yaqaan sida loogu shubto BitTorrent kadibna hadda waxaan fiirinaynaa inuu shaqeynayo windowgii aan linkigiisa aan soo qaadanay kadibna BitTorrent ayaad furaysaa kadibna okay ayaad leedahay meesha si automatic ahaan ay u haystayba kadib marka sidaad ugu jeedo meeshaas loading ayuu isku wadaa khadka sidaad ugu jeedo meeshaas waa kana okay ayaad leedahay kadibna sidaad ugu jeedo waa 5.65GB kadibna uu iswadayaa marka khadka haduu fast yahay macnaha wuxuu kugu soo download fast ayuu kugu soo download dowladkiisna macnaha wax yar ayuu inuu ka qaato ayaa laga yaabaa fast marka hadda sidaad ugu jeedo windowga hadhow sidan ayuu kugu soo baxaya marka qaybta kale la soco si aan isla socono kadibna hadaad right click aad kadibna aad fiiriso waa 6.5GB marka sida sahlan marka qaybta kale la soco marka si aad ugu isticmaali lahayd computerkaaga aad ugu shubayd USB-ga qaybtaasi marka waa qaybtaas marka waxaan rajaynayaa inaad si sahlan aad ula socon doontid sababtoo taana waxay ka kaafinaysaa marka aad beginnerka aad tahay waxa lagu dhihi karaa macnaha computerkayga inaan windowga aan ka bedela ayaan rabaa marka computerka windowga waa soo degsatay ama windowga qof ayaad ka soo qaadatay ISO ahaan ayuu ku soo siiyay marka sidee aad ugu shubi kartaa casharooyinkaas badan aan sharxo hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah haddii kanaalkan aad ku cusub tahay subscribe dheh like iyo share la wadaag marka waxa muhiimaddu waxay tahay qofka walaalkaaga inaad aqoonta aad wada faa'iideysataan aad wada sheegareysaan marka waxa idinka cusnayaa inaad kanaalkeena subscribe iyo like ay share adlaadaan qof walba wuxuu jecel yahay inuu wax uu yaqaan inuu soo bandhigo marka adigana fikradaada la imaaw anigana waa kana sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum ورحمة الله تعالى وبركاته.